kusoo dhawaatan daawadayaal war wixii naga soo gaaray habeenkan caawa dalka iyo degmada iyo waliba adduunyaha bismillaahi rahmaan rahiim qodobada ugu door karoon warkeena habeenkan caawa xagga televisionkana waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha dalka mudane dilleyta maxamed dilleyta ayaa waxa uu qaabilay maanta gudiga dambe wafdi ka socda gudiga caalamiga ah ee olombikada xafiiska farsamada fuuriga oo la kaashanaya ciidanka booliska qaranka ee Jabuuti ayaa ku dhaqaaqay maanta howlo markaas lagu burburinayo goobaha ganacsiga sharci darrada ee laga sameystay Balaas Maxamuud Xarbi goobta loo yaqaan hadda wararka degmada gaar ahaan dalka Soomaaliya Ra'iisul Wasaaraha dawladda ku meel gaarka ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa ku dhaqaaqay maanta suushaandheyn ku sameeyay qaar ka mid ah golaha wasiirada ee dawladda ku meel gaarka ee Soomaaliya taasii oo wasiir ka mid ah ay waayeen jabooyinkoodii qaarna loo beddelay jabooyinkii ay hore u hayeen intaasii waa warkii oo kooban haatanna isagii oo dhan warkii dalka Ra'iisul Wasaaraha dalka mudane dilleyta maxamed dilleyta ayaa maanta gelinkii dambe waxa uu qaabilay wafdi ka socda gudiga caalamiga ah ee olombikada waana kulankaasi uu ka dhacay maanta xafiiska ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda ee ku yaala hadarta loo yaqaano CT ministerial wafdigani waxa uu ka kooban yahay saddex xubnood waxaana horkacaya Mustafa Baraf oo isagu ah kuxigeenka koobaad ee guddoomiyaha ururka gudiga qaran ee olombikada ee Afrika waxaana isla markaasi uu yahay guddoomiyaha gudiga qaran ee dalka Aljeeriya xildhibaanna waxa uu ka yahay baarlamaanka dalkaasi Aljeeriya iyo weliba Michel Villiam oo isagu ah ninka u qaabilsan arrimaha dhinaca gudiga qaran ee olombikada iyo weliba haweenada iyadoo ah madaxa dhinaca mashaariicda ee gudiga caalamiga ee olombikada kulankaasi ay yeesheen maanta ra'iisul wasaaraha dalka dilleyta maxamed dilleyta iyo xubnaha gudigaasi waxa iyagu halkaasi ay iskula soo qaadeen qodobo kala duwan oo ku aadan dhinaca kobcinta ciyaaraha isboortiga ee dalka iyo taageerada gudiga caalamiga ee ciyaaraha olombikada waxaana kulankaasi maanta gelinkii dambe u joogay wasiirka ciyaaraha mudane xasan faarax migilla xafiiska farsamo ee fuuriga oo la kaashanaya ciidanka booliska ee dalka ayaa ku dhaqaaqay saaka howlo lagu burburinayo goobaha sharci darrada ee ganacsiga ee laga sameystay goobta loo yaqaano Balaas Maxamuud Xarbi waxaana goobahaasi ay yihiin goobo dadka qaarkood ay si sharci darro markaas ugu sameysteen xarishado iyagu ah inay ku sameystaan waxyaabaha ganacsiga waxaana hawshaasi ay tahay mid loogu bannaynayo wadada baabuurta iyagu markaas isticmaala goobtaasi xafiiska farsamo ee fuuriga waxa uu sheegay hawshaasi ay tahay mid iyada u taala taasi oo dhinaca nadaafadda kansaku ay arrintani ay iyadu xanibtay isku gudubka iyo kala socodka baabuurta waxaana ay tahay hawshaasi mid loogu talagalay in loogu banneeyo wadada ama laamiga baabuurta iyagu markaasi isticmaalaya waxaana hawshaasi ahayd mid maanta kala kalashadeen xafiiska farsamo ee fuuriga ciidanka booliska qaranka ee Jabuuti caasimada Jabuuti gaar ahaana qaybta loo yaqaano xaafadweynta Balbala waxaa jira boqolaal qoys oo iyagu si sharci darriya u degay goob aan ka dheerin degada adhiga ama degada xoolaha ee Balbala waxaana dadkaasi ay dad iyagu markaasi u soo jarnaadeen caasimada Jabuuti si ay u helaan nolol waxaana dadkaasi hadda ay hoy ka dhigteen buulal ka dhisan karaatoon iyo baco waxaana jirta in aynan haysan haba yaraatee wax kaalma ah oo u wasmici karaya nolol sida baahida daruuriga waxaana qoysaskaasi ay sheegeen inay ku sugayaan goobtaasi inta ay xal helayaan gees kale madaxa Cismoon Gaafaraad ee caasimada Jabuuti waxa isagoo qaybta Balbala ay isagaanu ka wareysan dadkaasi iyagu sharciyada u degaya goobaha qaarkood gaar ahaan xaafadweynta Balbala dadkaasi oo iyagu ah boqolaal qoys Cismoon Gaafaraad ka tirsan yihiin iyo toban sano iskoorna meesha waa la nadiifiyey gabadhaariga dunida waa la qaaday dadka halkaa deganaa oo Baykaduus baa lagu faraxay Baykaduus maadiga garanayo adeega dadweynaha intii badnaa loo qabsay amba koran ma hoto amba biyaan ma hoto dhaqtaraan ma hoto qofka reer Jabuuti uu ku dajaga doono waa baahan karaa qof fudi baahdu waa ilaahay ma intu soo socdaan ma leh dibiya mise de xeerar kale iyo sharciyo kale ma soo mara hadba qofka iska socday meel dibiya lama ogola de iyo kuwa baa dibi qofna ma dijin oo waxa dowladda dijisay taas ma jirsaday oo dowladda kaas degmada lagu tiri karin bay ilaahay ka dowladda way banaanta halkaas
dadkan waxa leenahay wixii wax maqlay iska guran meesha dhinaca la dagaalanka dadka tahriibta ah ciidanka jabarmaariga ee qaybta gobolka ubux ayaa gacanta ku dhigay dhawaanta 470 qof oo iyagu ah dad markaasi soo garootiya waxaana hawshaasi ay ku dhaqaaqeen ciidanka jabarmaariga ee qaybta gobolkaasi ubux waxaan dadkaasi 11 ka mid ah ay yihiin haweena waxaana lagu qabtay goobta loo yaqaano garaamilaale oo iyadu u dhow godoriya oo u jirta 20 km waqooyiga magaalada ubuxa marka laga reebo 2 qof u dhashay wadanka soomaaliya waxaa dadkaasi ay u dhasheen dhammaantood dalkaasi etoobiya waxaana jabarmaariga ciidankoogu ay ku dhaqaaqeen in ay dab qabasiiyeen doonyaha dadkaasi ay doonayeen in si sharci darriya ay ugu tahriibaan surtout en période de ramadan mais actuellement c'est devenu courant et tous les jours il y a des clandestins qui partent guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha ee golaha baarlamaanka ayaa isugu imaan doona ashir maalinta baritoole 9ka subaxnimo waxaana shirkaasi uu ka dhacayaa guriga ummadda ee caasimadda Djibouti ashirka maalinta bari ee guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha waxaa ajandaha ugu jira ansixidda miisaaniyadda ku shaqeysay hay'adda loo yaqaan OBS sanadkii 2005 xagga ciyaaraha guddiga ciyaaraha basketka ee Djibouti ayaa habeenkii xalay waxay dhaqaajiyeen horyaalka ciyaaraha basketka ee sanadkan waxaan ah munaasabadda bilowgay horyaalkaasi xagga basketka lagu bilaabay ciyaaro fiidiyo oo dhaqana waxaana ay ka dhacday munaasabadaasi xerada ciidanka ilaalada jamhuuriga waxaana lagu soo bandhigay halkaasi ciyaartii ugu horeysay oo dhaxmartay kooxda magaca ku ciyaaraysay boorka iyo kooxda liisiga Djibouti munaasabadda bilowga horyaalka dhinaca ciyaaraha basketka waxaa u joogay agaasimaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Wiib Xamedo iyo guddoomiyaha guddiga ciyaaraha basketka ee dalka mudane Axmed Daahir Gool iyo weliba guddoomiyaha guddiga qaran ee ciyaaraha olombikada Cabdulqaadir daahir iyo mas'uuliyi kale oo ka socotay wadaaradda dhalinta iyo ciyaaraha waxaana ciyaartii ugu horeysay ay dhaxmartay ee horyaalka ciyaaraha basketka kooxda ku ciyaarta magaca Marsada iyo kooxda ku ciyaarta Liseega Djibouti de la saison de basket xagga wararka degmada gaar ahaan dalka Soomaaliya ra-iisul wasaaraha dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa ku dhaqaaqay isku shaandheyn uu ku sameeyay qaar ka mid ah wasiirada dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya waxaana isku shaandheyntaasi ay noqotay mid qaar ka mid ah wasiirada dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya ay ku waayeen jagooyinkii hore ee hayeen iyada oo qaarna markaasi loo bedelay jagooyinkii ay hayeen faallada warkaasi iyo wararka lagu saabsan dalka Soomaaliya waxay noo soo diray wariye Muxtar Maxamed Hiraabe ra-iisul wasaaraha dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya Barofeysar Cali Maxamed Geedi ayaa isku shaandheyn ku sameeyey golihii wasiirada iyadoo isku shaandheyntanina ay qaar ka mid ah wasiiradii hore ay ku waayeen xilalkoodii ay horey waayeen halka kuwa cusubna wasiiro loo magacaabay wasiirada xilkoodii isbedelka ku yimid waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda ku meel gaarka Soomaaliya Xuseen Maxamed Caydiid oo xilkii wasaaradda arrimaha gudaha laga qaaday loona dhiibay wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta wasiirkii dalada howlaha guudayay oo ahaa Maxamed Maxamuud Guuleed Gacma Dheere waxaa isna loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha waxaa kaloo jiray wasiiro dowlado iyo weliba wasiira ku-xigeenna xilkoodii la ku shaandheeyey iyo qaar kale oo xilkoodii waayey wasiirada xilkoodii waayey waxaa ka mid ah Maxamed Salaad Nuur wasiirkii macdanta iyo biyaha iyo weliba Cabdicasiis Sheikh Yuusuf wasiirkii caafimaadka ra-iisul wasaare Geedi oo isku shaandheyntan kadib saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in arrinkani uu yimid kadib markii qaar ka mid ah golaha wasiirada ay xilkoodii gula waayeen halka kuwa kalena uu ra-iisul wasaare uu ku eedeeyey inay wax isdaba mariyeen oo ay inta luusadeen
إن كتبوا قرار كذلك هذا كلو جيشنا يا إيهين كوا مالين بمالين تقدم بيسا فيه برانا يا على إله يا ساكي أفر روح يا لغوك لتوفي حافيا مقدسو إنت اللي عبيا هاي والبادي الروح يا قدام بيسانا يا ساكي مركا في ركبات طولادا وطاعا يكتو بيهن ميل بيا لغا عبو قدام سريكرا إسكاتيك يسوغ وينا بكارا أسيرو كارانا دور دي مانتا كواحدة بليا وحبارتا يا إسكودة يا بابور مكاتين يا بارتان كدنا ميد مرك كامل عركات يا إسنا بسطولة للبع سلحال كاتو عيكود عوامين سحن روح إسلام مرك أنا ترول كي غاري ووكو غيري ودي وحاسيرو كري مارين تي لبعاد الرقو بيساني آي أفضو كويسان عبد الرشيد علي آي نانشو كامل عمسوليين تفرسره سريكة إسكارتين تهرموز أيضو عن لجرنين المركاتي سببت ايو قاطعتين يالك اي لفتك اما وحينا بابور كردد منو سارنا مالين في سراء ايجا ديدان كبارو باح ايضو اقنناع ايطاي مركي يقول ريتي الروح لواف دوغن وقدسعين كبالان تضبط دلوت وحنا طلالك اما انحميدا ايو لبا اقدوبيرا خصوة بغان ايام غالد المقدسو اي خصوة بان اما محل مسئلين تدين عادم المقدسة اي سيلين إنه إرحيلين طب مركاتي كؤيين إنه يقولوا بليين أبن حمد كجب تمدارة المقدشو وإيمان تنهوب يوليبا طب فرابدنا يكسو غطيان ديلان كتينيلين إسلام مركانا وحا يكسو بيدان تيحين لما لنتي تدعات وطير ككاة المقدشو وكسو عنايو سمنار لوغا اللي يعدني دعاتي مدى المقدشو وكسو عكتا يبقى عدن أيان إلا يلاو بقول يكونتون حضنوه وككلا تعلا طيبا تلسيرا وإي مركاتي مال جريسيكي كلان كاتنا ayaa dadnii tamay UNDP Muqtar Maxamed Ilaabe RTD Muqdisho wariye Muqtar Maxamed Ilaabe oo noo soo warramayay caasimadda Muqdisho ee dalka Soomaaliya warar kale ee caalamka hadaan si kooban u gudmarno dalka Indonesia gaar ahaan caasimadda Jakarta waxa weli lagu hawlan yahay masiibada ama daadkii ku fatahay caasimadda Jakarta ee dalkaasi Indonesia dhinaca dalka Pakistan madaxda dalka Pakistan waxa ay sheegeen in qarax markaasi weerar ka dhacay garoonka caalamiga ee ku yaala magaalada Islaamabad ee dalkaasi Pakistan ka dambeeyay niman iyagu markaasi taageersan Taalibaanka warkaasi iyo qaar ka mid ah kuwa caalamka bal markaan maxaynu eegno asmada Jakarta ee dalka Indonesia waxa weyn lagu hawlan yahay fatahada dadadkii ku fatahay caasimada Jakarta ee dalkaasi Indonesia waxa dadkaasi ku dhintay dad gaaraya 100 qof taasi oo in ka badan 100 qofna ay ku guryabeereen waxa weyn la sheegayaa in ay go'an yihiin wadooyinka kala duwan ee caasimada Jakarta taasi oo laga cabsii qabay in ka dhashaan dadkaasi xanuuno sida koloraada kamid ah dalka Pakistan madaxda dalkaasi Pakistan waxa ay sheegeen in la weerarkii ka dhacay garoonka caalamiga ee magaalada Islaamabad dalkaasi Pakistan in loo maleeyo in ay ku lug lahaayeen niman markaas taageersan Taliban waxaana weerarkaasi ku dhintay qof iyo waliba qof isagu markaas waxa ku dhawaaqay 3 qof oo kale weerarkaasi waxa sidoo kale laga cabsii qabaa in ay ku soo cusboonaadaan weerarada markaas laga geysanayo dalkaasi Pakistan ee la doonayo in lagu waxyeeleeyo sumcadda madaxweynaha dalkaasi Pakistan Pervez Musharraf dalka Faransiiska waxa lagu faafiyay aaladda internetka wareysi uu siiyay wargeys ka mid ah ra'iisul wasaaraha dalka Faransiiska Dominique Villepin oo isagu ku sheegay wareysigiisa xaaladda dalka Iraq gaar ahaan dagaalka sokeeye in lagu xalin karaayo inay ka baxaan sanadka soo socda ciidamada Mareykanka ee ku sugan wadankaasi Iraq iyo waliba ciidamada Ingiriiska iyaguna markaasi la jooga ciidamada Mareykanka hase ahaatee wareysigaasi waxa uu bil ku soo beegmay xilligan oo madaxweynaha wadankaasi Mareykanka George Bush qorsheystay in la kordhiyo tirada ciidamada ka jooga dalkaasi Iraq qodobkaas ugu dambeeyay daawadayaal war wuxuu lagu soo gaaray habeenkan caawa dalka iyo degmada iyo caalamka inta dib u kulmi doona habeenkan dheer saacadda uu adigaas ka soo xalin doonaa inaan dhamaantiinba nabadgelyo u yaanaana Allah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh